anagu sanad noogu soo gali maayo horumar la'aan sanadna lagu dhamaan maayo horumar la'aan ka hore aanu soo mataaneynay in fil council iyo degmada togo gudoomiyaha degmada wajaale ee xuduudka u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya Muqtar aw Muuse Xasan Awil oo dhawaan ka soo laabtay safar ugu maqnaa dalka UK ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkaasi isagoo ujeedada safarkaasina ku tilmaamay mid qayb weyn ka qaadanaya horumarka ganacsi ee magaalada wajaale maadaama magaalada wajaale ay tahay xudunta ganacsi ee isku xirasa ganacsiga geeska Afrika gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulan isxuquraysi la qaatay uqaasha waxgaradka ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wajaale waxa kulankani ku weheelinayay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada wajaale safarkaygan wuxuu ahaa safarkii saddexaad ee dalka dibadiisa aan ugu baxo oo anaga oo mar walba jeedadeedu ay tahay horumarinta deegaanka degmada togo jaale iyo baahiyeeda sidii aanu meelo dheer iyo meelo dhowba wax uga raadin lahayn waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynihii sharafta iyo gobonimada badnaa ee sida fiican iigu soo dhaweeyey carriga ingiriiska gaar ahaan magaalada london aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii fiicnayda deernada iigu soo dhaweeyeen waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safaaradda somaliland waddanka uk oo safarkaygan qayb libaax la ka qaadatay aan ugu tegi lahaa jaaliyadaheenna ku dhaqan carriga ingiriiska ujeedada safarkan wuxuu ahaa martiqaad rasmiya oo aanu ka helay degmada infield council ee ka dhisan london oo ujeedadeedu ay ahayd aqoon kordhin iyo in aanu isa soo xog wareysano oo aanu jaanis u helo jaaliyadaheenna dibadaha ku dhaqan waxaa marka hore aanu soo mataaneynay infield council iyo degmada togo jaale waxaa kaloo xidhiidho fiican ayna dhex mareen oo aanu isweydaarsanay baahiyaha deegaanka halkan uu qabo in ay nal horumariyaan newport council iyo jaaliyadaheenna dibadaha ku dhaqan wax fiican baa noo qabsoomay wax fiicanna waynala qaateen waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka in aanu wax fiican kala kulmi doono insha allahu hadii lahayda safarkayga waxaanu samaynay isku xidh dhammaan jaaliyadaha jamhuuriyadda somaliland ee ku dhaqan carriga ingiriiska gaar ahaan gobolka gabiley oo si fiican oo waafi leh oo sharaf leh aanu kala war qaadanay noo dhegaystay baahiyihii iyo wixii deegaanku qabay oo dhanna aan isku weydaarsanay waxaanay ballan qaadeen tugba taagtibi rugmadaayo wixii karaankooga ah ee hadba ay qaban karayaan ee fudud ee bulshadana wax taraya in ay wax nagala qabtaan waanaynu ku bogaadinaynaa sidaa fiican ee ay noola qaateen horumarka aanu doonayno deegaanka inaanu ku horumarino oo ah deegaankoogii ay ka soo jeedeen waxaa kaloon aad iyo aad uga howlgalnay bal sidii arrimaha caalamka degmada togo jaale hadba wixii baahiya ee taalla aanu caalamka ugu bandhigno si aanu uga helo mashaariic horumarinaya deegaankayaga arrintaasina waxay dekolli ka dambaysaa maadaama degmadu ay tahay degmo ganacsiyeed geeska afrika caanka ah baahiyo badanna qabta in hadba lala tallaabsado magaceega iyo maamuuskeygu halka uu taagan yahay annaguna ka caalam ahaan iyo ka maamul ahaan aanu si fiican ugu adeegno ugana shaqayno una soo jeedno aqoon iyo waayo aragnimo wixii ayna siinaysaba aanu mar walba isu dayna sida ugu fiican aan ugu horumarino deegaankayaga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii degmada sida fiican u sii maamulayey ee mataanahayga ahaa sidii fiicnayd ee ay maamulka iyo xilka iskaga sii saareen in ay hawsha u sii gutaan anigoo nabad qaban aan ka tegay anigoo nabad qaban aan ugu soo noqday iyo sidii maamuuska iyo milgaha lahayd ee ay soo dhaweeyeen ina barbartaagnaayeen bulshadeeda horteena inaanu adeegno oo sannad kasta isbeddela naga dareemo waa waxa aanu u nahay maamul sida aad la socoto sannadka maanta noo dhammaaday waddo keliya maanaan qaban waddada waanu dhisnay waxaanaanu u dhisnay deegaankayaga iyo bulshadayada waana wixii lanoo soo magacaabay aanu maamulka u nahay waxa aanu ku dadaalay in degmada oo ahayd oomane oo boqolkiiba toddobaatan aani biyo cabin in ay biyo helaan sannadkaa gudihiisa waxaa noo qodnay oo aanu ku dadaalnay in loo qodo saddex ceel oo xadhigga laga jaray oo imikana xidhiidhintii gacanta lagu hayo waxa aanu ku dadaalnay oo kale inaanu horumarino xagga caafimaadka oo iyagana dhakhtarka aanu wax ka qabannay oo aanu u keenay qalabkii rasmiga ahaa ee egsreyga oo aanu uga dalbannay hay-ado dadaalkaygana ku timi waxa kaloo aanu qalabaynay iskuullada oo qalabka uu ku yaraa ayaanu hay-ad uga dalbannay oo aanu qalabaynoon dhammaystirnay waxa kaloo aanu samaynay rugta cashuuraha ee degmada togo jaale oo kire ku jirtay inaanu kiradi ka saarnay
oo dhisma anagu maanta aan leenahay aanu ku jirno waqtigan haadirka waxaan noo qorsheysan in deegaanka aanu dhireyno deegaanka aanu dhireyno oo project-ga imiga ka noogu xuro noqdo dhireyn magaalada aanu ku sameeyayno daba iyo dacal wixii karaankayaga aad dadaali doono waxaan aanu leenahay bulshadeeda gaari waa kii oran jiray sanadkii ku kordhaa gabamooyo hadduu garaad ku tarin ilaan geed waxba ma dhaantid anagu sanad noogu soo geli maayo horumar la'aan sanadna lagu dhammaan maayo horumar la'aan sikiriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley